maamulka dhinaca waxbarashada ee degmada Xudur ayaa ka warbixiyay xaaladda waxbarashada ee degmadaasi oo xaalado kala duwan ay ka jiraan sida xayiraada dhinaca dhulka ah oo saran. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxamuud ayaa sheegay in degmada Xudur ay ka mid tahay degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo xilligan waxbarashada ay ku yar tahay, waxaana uu sheegay in sanadihii dambe ay ku soo kordhayeen waalidiin carruurtooda dugsiyada u dirayo. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka degmada dadaalo dheeraad ah u galay sida degmada looga heli lahaa waxbarasho tayo leh, ugu dambeenna ay ku guuleysteen. Waxaan uu ka warbixiyay heerarka waxbarashada ee degmada. Taya ahaan deegaamo badan ya ku taya faylana runtii unoo tira yarna, laakiin tayadana ku faylana runtii. Maddii aana tusaale ahaan ha ku bilaabo 2018-kii iyo dafcaddii inka horreytii imtixaan may kugu qaadnay 22 arday iskuulka Shodob. Dafcaddii lamaad 2019-kii iyo may kugu qaadnay isla iskuulka Shodob 18 arday. 2020-kii gaaba galni sababtoo ah maadaama qaladaadyo badan oo waxbarashada dhati ee dalka oo dhan ku jareen, dallado iyo qaabab iyo barnaamijyo oo isdhexyaa ah isbootiyo iyo lan waxbarasho shugulanka lahayn meel sare ku bilaaba iyo qaabab noocyadaas ee dalka ku jaray, wasaaradda waxbarashada may soo biday database wala raw oo ardayga laga diiwaan geliyo oo walbanka dhumaan walna laga bootii korn lanka saqa jaama korn. Saas daraadiye marba haddii daatadii balaawatii runtii arday markaas nin diyaarsanay tahay form 4 hayti majarna form 3 nin ka sarreey saasa marka gaabka galni form 4-kii arday lagu qaado luwaay sanadkii hore saasa gaabka galni nasiib wanaag ya Allah. Masana hal iskuul ku qaadni intaan form 4-rada sanadkii saddexaad oo intaan qaadni sanadkan. Degmada oo ah magaalo madaxda ee gobolka Bokool ayaa in badan oo ka mid ah waxaa ka jira xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso xayiraada dhinaca dhulka ah oo saaran degmada, waxaana sidaas oo kale ee martigelisay dadyo aad u fara badan oo ka soo barakacay deegaanada iyo tuulooyinka ku teedsan degmada. Faadimo Maxamed, warbaahinta City.